بسم الله الرحمن الرحيم وحترك وكنت وحاو سويال كحسا إن آدمه وسويال آدف أكبرتي أو وهشدي ديقاق إيا بدي بشن براها وكنت للا وكنت ودنا يعوني تشيرين بل سمدو كدب أيو قادين إن وقوه ناكسين يهي وقورا وحتر بدن يهي بيتك ديقاق وحاو سويال كحسا إن بريق فوق إيا هنديا لقبرتي أو لقوه هشدي ديقاق todoba kun iyo shan boqol sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise Masar iyo Soomaaliyeentii Iraq deganeydna ay barteen oo heshadeen kun iyo shan boqol sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise Griigii horena uu gaaray digaagu 800 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise beedka waxaa lagu tiriyaa cuntooyinka aasaasiga ah ee badiba deegaanada caalamka waayahan dambena wararka laga faafiyay beedku way soo tarayaan oo waxaa lagu xantaa kolesteroolka ku jirta inay badan tahay taasina waxay galisiisay dadka daneeya caafimaadkoodu inay ka gaagaabsadaan oo liiska cuntooyinkooda ka saaraan ukunta daraasadaha dadka ku takhasusay cuntooyinku waxay tibaaxayaan inay cid waliba beedka cuni karto qof ama macaan qaba ama xasaasiyad la mooyaane qiimaha wax soo saarka beedkuna aad ayuu u sarreeyaa oo waa xag la geel wax guntiga la geliya ka weyn haddii aad u heelan tahay inaad ogaato sida uu jirkaagu noqonayo haddii aad maalin walba saddex xabo oo ukuna cuntana u fiirso waxtarkiisa daraasada ay sameeyeen aqoon-yahanada ku xeel dheer arrimaha cuntooyinku ayay ku tibaaxeen inuu dhimo sonkorta jirka ku jirta iyo kolesteroolkaba waxa uu ka hortagaa inay qallafaan oo adkaadaan halbowlayaasha dhiigga qaada waxa uuna ka difaacaa dhuumaha dhiigga inay rasowdo oo hoosta kaga lingaxanto duxda uu dhiiggu sido ee xambaaraya waxa uu ka kooban yahay aashitada ammooniyada oo howlgallada jirka ka socda oo dhan taageerta oo tabantaabisa qofka noloshiisa firfircoonida iyo howlgalka la jecelina kama maarmo beedka waxaana intaas u dheer in habdhiska dheefshiidku uu si aad u sahlan u shiido beedka oo weliba 89% borotiinka beedka uu jirku dheefshiido oo nuugo waxa uuna borotiinkaasi caawiyaa oo garab galaa unugyada dhowaan dhaladka ah ee jirka ku cusub waxa uu sidoo kale beedku muhiim u yahay dadka jecel inay muruqyadooda kobciyaan oo kaalingal ka dhigaan jirkooduna uu dhisnaado oo dhiibsanaado badiba dadka caalamku waxay la dhibaatoonayaan hoos u dhaca ku yimi fiitamiinadooda taasina waxay sababtaa inay u yeeshaan fiitamiino samaysa iyo dawooyin gacan ku rimis ah balse mooga fiitamiinada ay dawooyinka samayskaa ka raadinayaan inay kaga filan tahay saddex xabo oo beeda oo uu si maalinlaa u quutaa beedkuna waxa uu ka kooban yahay wadaro fiitamiino ah oo ay ka mid yihiin fiitamiin B3 B6 B12 fiitamiin D fiitamiin A iyo macdano kale gedisan oo ay ka mid yihiin zinki calcium magnesium iyo phosphate waxa uu sidoo kale ka kooban yahay curiyaha liutin oo ka hortaga dhalaadka iyo dabaca muruqyada indhaha ku yimaada ee uu horseedo gabowgu ama da'weynaantu fiitamiinadaas iyo macdanahaas kale ee uu ka kooban yahayna waxay jirka ka caawiyaan habsami u socodka falgallada iyo howlaha jirka ka socda oo dhan waxaa sidoo kale lagu tiriyaa beedka cuntooyinka tirada yar ee laga helo aashitada folic oo u adeegta xoojinta iyo horumarinta habdhiska dhiigwareega colin waxa uu ka kooban yahay wadar ah fiitamiin B waaxihiisa oo isku qasmay waxa uuna alaabo ka hortagaa kansarka ku dhaca naasaha hooyooyinka waxaa kale oo loo adeegsadaa ka hortagga qallafida halbowlayaasha iyo xusuusta oo la xoojiyo habdhiska dareenwadka unugyada aadamuhuna si dhammaystiran uma shaqeeyaan haddii ay waayaan maadadan colin ee taageeraysa xabadda keliya ee ukuntaana waxaa ku jira 525 milogaraam oo colin ah kabriidku waa curiyayaasha ka taageera jirka la dagaalanka bakteeriyooyinka waxyeellada badan iyadoo ilaalinaysa protoplasmka dhiigga waxay sidoo kale maadadani ka dhowrtaa dhabarka dhibaatooyinka haleela marka uu ruuxu gaboobo waxaa sidoo kale ku tiirsan maadadan kabriidka borotiinka collagen ee xoojiya cidiyaha iyo timaha aadamaha sidoo kale maqaarkana xoojiya ee nuuriya bilicdana u yeela sidaa awgeed uma baahni dawooyin samays ah oo collagen ka kooban mar haddii aad haysato beed waxaa intaasba dheer beedku haba yaraato ee wax dhibaabo ah uma horseedo beerka iyo unugyada kale ama habdhisyada jirka waxaan faa'iido iyo waxtar iyo nafaqo ahina lama soo giblana ee daawada haddii aad caafimaadkaaga iyo biricda jirkaaga danaynayso ha mooganaani waxtarka beedka ilaahay inuugu kaydiyey.